dhamme Ibrahim Cabdi Bashiir Roor oo sargaal ka tirsanaa ciidanka badda xilliga dawladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu sanado badan u soo halgamay difaaca dalka iyo waliba dadkiisa markii ay dhacday dawladda madaxweyne Siyaad waxa uu dalka isaga baxay kadib burburkii Soomaaliya isagoo muddo ku noolaa dalka Yemen waxa uu sheegay in jiraan hanti badan oo ka maqan Soomaaliya sida maraakiib diyaarado dahab fara badan iyo sidoo kale hub iyo saanad military kuwa oo yaala dalal kala duwan aniga waxaan ahay sargaal akadeemiyada kadeemiyada waxaan ahay dafcadii 10aad aan ahay sargaal kadeemiyada aan ahay kartan baan ahay markii dawladdu burburaysay markii dawladdu burburtay oo meel walba qoray la taagan yahay haraagii siyaasad barre la leeyahay ayaan wadanka la feeyay uga qararay carruurtaydi iyo dadkaygu waan ka qararay dalka Yemen ayaan galay dalka Yemen ayaa waxaan joogay ilaa 2019kii ilaa 2017kii waxaa jira waxyaalo badan oo hantiya oo naga maqan oo aan u baahanahay in maareeyo dalkeen dalka iyo dadka dib loo soo celiyo si ay ummadu ay uga faa'iideysato maadaama aan maanta dawlad soo koraysa aanahay waxaa jira kam waxa ku ka ah laba diyaaradood oo Boeing ah oo kuwa Somali Airline ah oo jooga Jarmalka lagu hayo midna aan lacagteeda aan dawladdi hore ay horo bixisay midna deyn la ku leeyahay oo nus aan bixinay nusna la ku leeyahay waxa kale oo jira diyaarad jeesna oo ayadana markii aan wadanka ka qararnay nalo ka reebtay magaalada dalka Kenya magaalada Nairobi diyaaradaasuna halkaas ay taala ayadana waa diyaarad biyajiina oo xamuula oo yar taasina in dalka dib loo soo celiyo waxaa jira afar markab oo ayagana nin la yiraahdo Muuye oo meeshan wadanka kala baxsaday markii burburkii dhacay dawladii dhacay oo geeyay dalka Yemen oo ku kalluumaysan jiray dawladii ku meel gaarkana mushtarak ay ku ahaayeen oo nuskooda uu sii jiray asaguna inta kale ugu mana facaadi jiray hadda maraakiibta waxay yaaliin deka dacadan meel looga shaqeeya ma jirto waana hal qarwaha laysayn spare party u baahan yihiin qaarna waa fiican yihiin oo waa shaqeyn karaan waxaan codsanaynaa afarta markab in dib loogu soo celiyo si aan uga faa'iideysano dalka iyo dadka aan uga faa'iideyn waxaa lala kaasha karaa metal madaxweynaha Cabdiraxmaan Mansuur ayaa loo tagaya erga ayaa loo diraa wakhtiga u tagaya hantidaas ayaan rabnaa wadanka taala markii ogolaashada laga helo wixii dhaqaaqayaana waa la soo wadi karaa wixii aan dhaqaaqayna markaas kulli waa tii Talyaani waaye Talyaaniga ayaa spare parts looga dirayaa waana la soo hagaajin karaa la soo qaadi karaa sidoo kale ekey sargaal dhamme waxa uu sheegay in dalka uu ku soo noqday sanadkii 2017ka si mar kale uu uga howlgalo shaqadii uu hayay qaranka balse waa maxay caqabada hortaagan 2017kii ayaan dalkayga hooyadii ku soo laabtay waxaan isku dayay inaan si aan dalkayga iyo dadka iyo diinteyda aan u difaaco inaan ciidamadeyda hore ka mid noqdo ilaa waqtigaasna way ii hirgelweyday waxaana carqalad ugu noqday madaxda ciidamada haysata ee gaashaan dhiga haysata inay u badan yihiin madax hadda timid oo dab ah maaragtay sargaal booleed sidaas awgeedna waxba iyaga suuro gali waayeen layguna xiray inuu raisul wasaaro hal meelay uu yiraahdo oo arjigeyga hal meelay uu soo qoro waana ii suuro gali waayay raisul wasaare muddo 2 sano ayaan ku raadinayay mana ii suuro gelin inaan kula kulmo waxaan kaa codsanayaa 10 daqiiqaba allah ka dhiga inaad mar oon aad ila kulanto tariga burburkii dawladda dhexe kaliya Soomaaliya ma aysan waayin dad iyo duuyo intaa waxaa sii dheer in gabi ahaanba ay luntay sumcaddii iyo waliba sharafkii ummadda Soomaaliyeed maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahi wuxuu jinsiyadiisa ku tagi karay meel waliba oo adduunka ahi haddaba su'aasha bari waliba taagan ayaa ah si dib looga helo qofkii ummaddeenna sidee loo heli karaa Soomaalistan Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Wadisha